magaalada garoow ee xarunta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaa laga helay meedka Allah uu naxariistay gabadh dhalinyara meedka ayaa la sheegay inay ka muuqdeen dhaawacyo iyo nabar kala duwani warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxay qaabka uu falkan u dhacay balse wali wax faahfaahin ah kama aysan bixin laamaha amaanka dhacdadan oo ka dhacday gobolka Nugaal ayaa la sheegay in baaritaano ilaa hadda lagu wado